tubaakada halkaa la cuno isma laha. Tubaakada halkaa la cuno wadamada laga cuno Yurubiyaanku way cunaan iyadoo samaysan oo qasacyo ku jirto wayna gashtaan. Qofka tubaakada cuno ilkihiisa midabka doon ayaa ku dhaco. Dadkaasi waa dad xitaa markay xanaanada dhiganayaan lagu soo ababiyey inay maalinta 3 jeer cadaysadaan. Tubaakada ee halkaa lagu cunana waa tubaako dowlad dhisan oo la geeyay oo waxyeeladeeda la og yahay. lana ogyahay maxaan ku jiraa inta daraagisa ku jirto inta coffee ku jirto inta maaragtay wixii maskaxda rogay ay ku jirto waxaan wadankeena loo soo dhoofiyay iyo tubaakadaas la isma barbar dhigi karo marka waxaad leedahay yani Sweden kama imaanay meel kale ayay ka timid waa kunno habkii way u sameysan tahay laakiin yaa kontrole yaa og waxyeeladeeda midda kale qofka Sweden jooga iyo qofka Soomaaliya jooga waa sidaan ku soo sheegay qofkan waa qof wax la soo baray aniga hadda waxaan iraahdaa faamilada ku waaniya markaan daaweynayo xarunta kulanka haa qoysaska ku waaniya in ay caruurta baraan iyagoo yaryar inay cadaysadaan waa in habeenka caruurta loo cadayo si cadaygaas uu u noqdo dhaqan waa dhaqan wanaagsan cadayga nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu nagala soo dardaarmay laakiin sida aan ka warqabno caruuraheena miyaa la baraa qofku markuu xarago gaaro ayuu cadaysadaa lama baro inay cadaysadaan inta ay yaryihiin da-dee lagu barayaa maalan 6 bilood markuu jiro ayaa waxaa la rabaa labada iligoo ugu soo horeysa u soo baxdo in cadayga lagu bilaabo 6 bilood 6 bilood okay marka taabuugan hadda oo meeshuu doonaa ka yimaadee dhalinyaradii ku dhacday waa daraago oo gabdho iyo wiilalba la gashanayo oo qaarkood laleeyahay ciridkiibaa dhibaato noqday waaniga ku yiriba ciridkiibaa kansaru gelinhayaan xitaa wax kale maa ciridkii intuu dhammaado iligiyo cadad arkaysaa markaasaa qofka waxaa ku bilaabanaysaa saliiliyo xitaa markaa wuxuu gaaraya inuusan wax macaan iyo wax kulul iyo wax qabo uusan cabi karin waana usii dheertoo waxani waaba daraagis ciridka midda kale iyo meelahan waad aragtaa dadka qaarkood dukaniiniyaasha loo soo qoro waxaa la yiraa carabka hoosiisa geli ama daanka geli waa meelaha waxaa ku jira balaad fesalis ama maaragta xididada dhiigga oo la yiraa kabaalariska ah ku jiro oo ah kuwa yaryar oo markiiba waxaasaa hore u qaadaya maskaxday toos ugu dhufanaysaa marka waxaan dhihi lahaa dadka wasaaradda caafimaadka wasaaradda waxbarashada waa in wadanka waa waxaa looga baahan yahay wadanka meeshii elboorradiita kadib waxaan ka soo galaa waa in la ilaaliyo waa sida daroogiska loola dagaalamo maaragtay heroiinka iyo maxaan ku iraahda daroogada loola dagaalamo iyo kokainka iyo marjawaanada iyo sida loola dagaalamo ka daran waa in loola dagaalamo laakiin wasaaradda iyo wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadku waa runtaa waa ra'yi waxa weyaan door weyn bay kuleeyiwacyiga dadka laakiin adinkoo kaleeto xaruntiina oo kale jaamacadda oo kale muxuu ahay iyo meelaha kaleetee bulshadu isugu timaado oo kaleeto in iyagu dhooda wacyigelin xoog leh laga sameeyo oo jaadka iyo taabuugan iyo waxyaabaha lamidka ah oo maaragtaa dhibaatada ay ilkaha u leeyihiin iyo xataa muhiimadda ilkaha naftooda sidaad hadda sheegayd ood leedahay caafimaadka iyagaaba waxay u yihiin daafur